waxaan soo gaarnay numberkeeni 20aad ee ahaa sidee baad u sameynaysaa sheekadii inay noqoto content oo aad u baahan tahay marka inaad diyaariso oo ay noqoto not only sheeka aad ka sheekaysay ama aad cid la sheer garaysay ay noqoto inaad duubto ama ay noqoto inaad ugu taragasho inaad gudbiso waxay u baahan tahay ayaduna saddexdan qaybood inaad sheekada u samayso in badan oo dadka ka mid ahi waxay jeclaan lahaayeen ama ay aad u jecel yihiin waxyaabaha ay sameynayaan wax ka duwan inay noogu soo gudbiyaan platformskooda oo aanu ka faa'iidno ayagana u fiican waxaad samayn kartaa marka number 1 sheekada ama waxa aad rabto inaad samayso waa inaad research ka samaysaa adana aad organize garaysaa that's number 1 you need to do the research waa inaad baartaa oo aad ka fiirisaa dadku ama waxa aad sheegaysaa aad ka baartaa saameynta ay leeyihiin ama aad ka baartaa saameynta ay dadka ku samayn karto oo ay aad gaarsiinayso waxyaabo badan oo laga yaabo inaad sheegto baa laga yaabaa waqtigay saameyn lahayn inaan la gaarin ama researchka iyo saad u organize garaysay inay kala duwan tahay wuxuu waa inayna leeyahay baarid haddana ay organize tahay oo ay isku xiran tahay oo isku duuban tahay number 2 inay impact tahay inay taabasho leedahay inay isbedel leedahay inay leedahay dareen uu qofku ku dareemi karo waxa aad rabto inaad ugu sheegto haddii aad rabto qofka inaad ugu sheegto si kalkacal iyo wanaag iyo fiicnaana maybe inaad kalkacal iyo wanaag ku darto sida nimanka heesayaasha ah ama dadka heesaba marka ay rabaan inay ama gabar amaanaan ama ay wax sameeyaan ay noogu daraan saameyn ama saxan saxo ama qurux ama roob ama biyo daadanaya ama caws ama dhul qurux badan oo aan hadda rabin inaan sheekooyinkaas ama heesaha soo qaado laakiin ujeedada aad sheekooyinka ama heesaha qaarkood u jeceshahay waa dareenka ay ku dareensiinayaan adigana waxaad u baahan tahay inaad la timaado sheekada aad rabto inaad dadka gaarsiiso contentigaaga inay dareenkaas leedahay dambeyntii waa inay leedahay dhadhan waa inay leedahay dhadhan haddana ay tahay dhadhankaasu mid macaan oo sifaysan oo aan wasaq lahayn oo laga yaabo saameyntaada aad saameynayso not only inaysan maanta iyo beri ahayn laga yaabo adoo maqan ama adoon joogin oo ilaahay subxaanahu wa tacaala ku oofsaday inay dadka saamayso haddaba markaad content rabto inaad diyaariso saddexda ugu habboon ama waxa ugu habboon waa saddexdaas waana midda ugu cajiibsan oo aan jeclahay maadaama maanta aan in badan oo dhallinyaradeenna ka mid ahi ay content ama inay wax soo saaraan jecel yihiin wax soo saarkaagu waa inuu saddexdaas ku qiimaysan yahay number 1 waa inuu ku qiimaysan yahay cilmi baarid iyo diyaar garow research and organize waa inuu ku qiyaasan yahay impactful inuu yahay oo uu taabasho leeyahay wiilal iyo dhalinyaro oo Soomaali oo inta badan soo geliya waxyaabaha TikTok qaarkood waxay sameeyaan wax ajiiba shalay oo kale wiil baan waxaan ka fiirsaday gabar baa waxay ku tiri waan baahanahay wuxuu yiri $600 baan ku siinaya waxay ku tiri wuxuu yiri laakiin waanaad gurigeyga iigu imaataa waxay tiri walaal lama baahida ayaad iiga qaadanaysaa advantage waxay leedahay sheekadaasi impactful ninka dhalinyarada ee gabar wax u siinaya inuu lacag ka qaato inuu bahalka inuu taabto contentigaas wiilkaas uu diyaariyay oo uusan uga qaadan advantage soo ma aragtid impactiga ay leedahay haddaba dhadhan noocee ay yeelanaysaa marka tan adiga aad diyaarinayso sideyse u macaan tahay ama ay ku anfici doontaa not only markaad nooshahay laakiin marka aad tagto